taliyaha guud ee ciidanka asluubta gobolka sanaag jeneraal maxamed digaale siciid ayaa si adag uga jawaabay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka tuulada tuur cabdulle ee galbeedka degmada garadag. maxamed digaale siciid, taliyaha qaybta asluubta ee gobolka sanaag, sidoo kale wuxuu sheegay inuu markasta dhex u yahay dhammaanba bulshada ku nool gobolka sanaag, isagoo dhanka kalena sheegay inuu sharciga la tiigsan doono hadallada deelqaafka ah ee lagula kacay isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka sanaag iyo tan degmada garadag. taliyuhu wuxuu caddeeyey inaanay haba yaraatee jirin wax baraag ah oo laga qoday deegaankaas aysa cadayn doonaan ciddii ku dhaleecaysay arrinkaas. isagoo taliyuhu arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi, ayaa jawaabtii wixii kaga haboonaystay waa kaga haboonyihi ka bixinaya. anigoo ah maxamed digaale siciid, hadalkaygu wuxuu yahay dinibaa ka hadlayay t v-ga waa arkaysa oo loiska dhiga arrin weerar oo qof iska maagan ayay ahayd. wixii dee t v-ga daawanayay ama internetada muxuu ahaa laga arkayay marka damaahayn wax dee qof bini aadan ku hadlo maan qabaa caadi ah. anigu reere ka hadli maayo, qabiila ka hadli maayo, una hadli maayo. waxaanse ka hadlaya wixii aniga igu saabsanaa. waxaan leedahay anigu waxaan mushkad ku ahay sharciga, sharcigan mushkad ku ahay, sharcigan u dacwoonayaa nin madax habaan ahay dhaafi maayo. waxaan doonayaa in xeeraariyaha warkii waa u sheegay, muxuu ahaa taliyaha deeskana waa u sheegay, guddoomiyahana waa u sheegay, maayirkana waa u sheegay, taliyaha saldhigana waa u sheegay in wixii meesha ku wado oo godadan meesha mabarkaaba labaaba gaadhiro la qudinayo iyo wuu isu keenay iyo waabo iyo waxbu isu keenay aan meesha keenay. meesha caytami maayo, waayo sharcigii baan ku eertay cidda maagi maayo. sharcigaasaa dadka noo dhaxaya. iyo hadday tahay ninkii hadlayay ee caaqilka sheeganaya inuu yahay inkaan war ka baarayo, waayo cugaashaan khayr maaha. hadalka hadduu baad maqlay, kamana qaadayo mana siinayo, anigu shaqada maaha. anigu waxaan sharcigan doonayaa in la horkeelo oo wixii uu ka miidhiyaha ka sheegay in la caddeeya baan doonayaa. waxaan kaloo kagu sheegaya hadda wuxuu joogaa halku ka muxuu ahaa meesha uu tuurka ku sheegayo koox buu wataa, waa hubaysan tahay, waa hubaysan tahay. intaana dad baan hortaagan oo leena war ha u tegine, waayo dee abarku caytabay midkas tv-ga ka sii daayay waad garan kartaa waxa meesha ka imanaya. wixii ka yimaada isagaa wada, anaguma waddo nabadgeli aan doorayna. taasina intaa wiy waxaan kaloo idiin sheegayaa dhulkan uu ka hadlaya isagu kama waa diwaan gashanaa, diwaanba kuma leh, kaarwuxuu ka yimi gobollo kale, kaarba kama qaadan. isagayo kooxdu wataa toona, kaarba malagoodu kama bay qaadan. intee meesha kaga darmaay ka kaxaysa anuma garanayo, ma deegaanba kama aha. mar haddaanu kaadhba ku lahayn oo deegaanba ka lahayn oo ka codayn oo meel kale tegay oo meel kale ka shaqeeyo oo meel kale jiro, wuxuu ku yaadaaba waxa weeye waa gardaracad weeye, waa gardaracad. dhankiisa isna mar aanu xafiiskiisa ku booqanay mayrka degmada garadag faarax aadan ciise ayaa isna dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintan kasoo yeedhay qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka tuur cabdulle, isagoo kana difaacay maamulka degmada garadag, maamulka gobolka, iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka sanaag. waxaanu yidhi meel deegaan ka mid ah oo tuurka la yidhaahdo kasoo jeediyey hadal, hadalkaasoo ahaa eedeyn uu ku eedeynayo maamulada deegaanka iyo gobolka iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada. arrinkan waxaan leenahay arrinkaasi arrin waxba ka jiraan maaha, waa arrin been abuur oo xaalad abuura oo aan ku wanaagsanayn milgaha dee dadka ehelka ah ee dhulka wada yaalla degan, islamarkaana aan ku habboonayn qaabka dee maamulada iyo xukuumadaha shaqeeya iyo sistamada dee maamulada aan ku habboonayn. waxaan leenahay ninkaas wuxuu sheegay eed badan oo been ah oo been abuura ma jirto meel aan isku aragnay ama aan iskaga wareysanay, meeluu nagu yimiyo meel nagu soo wargeeyey. haddii aniga tahay haddee bar asxaabka tahay midna maarag ninkaa waxa weye ninka mar horta kore burca degan ama gobolka saraar u badan sistemkiisa markaa anagu halkaa ku yimi nagumana soo wargelin, maxaan ku lahay waxna nama weydiin, waxaana ogama soo caban wax cabasha ahoo ka taaganah oo deegaanka taaganah runtii anagu mabaana arag dad meelo yaro degdegay oo dee daneedood meelo daneed ahoo wadada ah waatan dadku de magaalooyinka ay degaan meelaha la dego oo waqtiga jira anagoo la socona ay degeen oo dayaa. waa maxamed gumburi, wararka star tv, degmada garadag.